نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليمًا كثيرًا كبيرًا. وبعد، اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه من الأقوال والأفعال والآراء. وهذا لحي استيدي لحذن استيدي لحذن سورة النحل. waxaynu ku dhex jirnay ilaahay subxaanahu wa tacaala waanintii uu ina waaninayay, quluubteenna la hadlayay, dhegaheennana la hadlayay, lilajyaal alxaadirati waalaatiya, qarniga joogaya kii tegaya ka imanayaba. nicmooyinka ilaahay un laga helo ee warshadaha dadkuna soo saarin, cid kaloo makhluuqiina ku deeqin, ayaa kolba indhaheenna qayb ka mid ah ilaahay uu u jeedinaya inaynu ku dalxiisno oo aynu daadaawno oo aynu isugu faano arrintu maaha. laakiin waxa weeye sidaa qur-aankaba ilaahay uhi waina lakum fi lancaami la cibra, waa cibra. qisaduu qur-aanku sheegaa waa cibra. laqad kaana fii qasasihim cibra liulil albaab, nicmada uu sheegaa waa cibra. waxa qaybka ee mustaqbalka ee uu sheega waa cibra. kullu dalik, qur-aanku waa kitaab dhismo ummadeed iyo hagaajin dad uu hagaajiyo. sidoo kale waa kitaab ku xidhaya addoommaha iyo ilaahay abuurtay buu isku xidhaya. marka qaybihii nicmada la xidhiidhay sharaabka ayaynu dhowr ka mida soo marnay, caanihii iyo cabitaankii, casiraadka la cabayay ayaynu soo aragnay, iyo biyihii oo kasii horreeyey. malabkii baa ilaahay halkan uu ka hadlayaa, waa sharaabyadii qiimaha badnaa. wa awxaa rabbuka ila annaxl, ilaahaygu wuxuu u waxyooday nebi maxamed oo shinnida bahasha la yidhaahdo, ayuu waxyuul ilhaam siiyey, qalbigeedu ku ilhaamiyey. an ittakhidhi, buu ilaahay yidhi, waxaad samaysataa min aljibaali, buuraha, buyuutan guryo ka samayso. buuraha waxaad ka samaysataa guryo. wa min ashajar, dhirta xaggeedana waxaad ka samaysataa guryo. wa mimaa yacrishuun, dadku waxa ay dhistaanna guryo ka samayso, qabaalladay ku dhiseenna guri ka dhigo. uma intaa kadib, kulii waxaad cuntaa, min kulli thamaraat, midho oo dhan wax ka soo cun adigoo diyaarinaya malabka. faslukii, waxa aad soo raacdaa oo aad soo qaadaa, subula rabbiki, ilaahaaga wadooyinkiisa, dhulula, iyaga oo kuu sahlan oo kuu salaxan. yakhruju, waxa ka soo baxaya buu ilaahay yidhi, min butuuniha, caloosheeda waxaa ka soo baxaya, sharaabun, shay la cabo oo malab la yidhaahdo, kaasoo mukhtalifun, uu kala duwan yahay, alwaanu, midabadiisu kala noocnooca, fiihi, waxaa ku sugan malabkaas buu ilaahay yidhi, shifaaun linnaas, dadka caafimaad baa ugu sugan. ina fii dalik, dad yahow arrintaa waxa ku sugan la aayatan, calaamo weyn oo muujinaysa cajaa'ibka makhluuqaadkan iyo ilaahay abuuray awooddiisa. liqowmin yatafakkaruun, dad fikiraya oo caqligooda shaqaynaya oo ilaahay ku xidhmaya oo uu baraarugaya qalbigooda, kuwaasay aayad ugu sugantay mid walba ma ahe. waa cajaa'ibul makhluuqaat, cajaa'ibul xayawaanaat, xayawaanaadka iyo cajaa'ibtooda ayaa halkan iyo nicmooyinka laga helo. marka aayaadku waxay faaideynayaan qoraxdii iyo dayixii iyo meerayaashii iyo nabaadkii iyo wixii baxay iyo makhluuqaadkii xayawaanku ka mid yahay, intoo dhammiba waxa ay ka mid noqdeen wax ilaahay uu inoo sakhiray oo uu inagu casuumay oo inoo sahlay, inagoo inoo sakhirayn. marka nicmooleydii waxaa ku darmatay
qayb la yidhaahdo shinnida. Sidaa daraaddeed baa a'imada in fara badan oo ka mid ihi waa a'imada qayb ka mid ee aan idhaahda waxay ku tegeen dee sida sakada looga bixinayo wixii la goosto iyo wixii la beerto in malabkii iyo casalkiina looga bixinayo, oo malabka laftiisa waxyaabaha sakoobaya uun uu ka mid yahay. waatuu xaqahu yowma xasaadi, maalinkaas soo goosataan beeraha xaqiisa bixiya baa ilaahay wuuri. marka malabkiina marka lasoo urursaday lasoo jamciyo wixii ka sugnaaday ayaa xaqiisa la bixin doonaa 100% meelaha. waa taas weeye waxyiga halkan ilaahay uu sheegay inuu shinnida u waxyooday waa waxyul ilhaam walirshaad, waa hanuunin ilaahay uu hanuuniyey oo sidan uu ku jaheeyey. ila ilaahay baa khalaqa kulla shayin uma hada, shay walba intuu ilaahay abuuray buu hanuuniyey. shinnidu waxa ay ka mid tahay sidaa qur-aankuba sida gaarabu si gaarab u tilmaamay xaaladeeda, si gaarab u tilmaamay oo u baahan intii cibro dheeraada in lagu qaato iyadoo itaal kaa leh waxa ay soo saarayso. xayawaanka yar waxaa la tilmaamaa inuu leeyahay nidaam cajiiba oo ijtimaaciya oo maamuliya idaarad la xidhiidha oo aanay mujtamacaadka mutadawirka ah ummadaha horumarayba aanay lahaynba. madaxdiisii buu leeyahay, shaqaalihiisii buu leeyahay, kala dambayntiisii buu leeyahay, kaydkiisiina wuu leeyahay. wax kala daayo bani aadamkii ilaahay caalamka u sakhiraa marti waaba. shinniya maxaad malab haysaa? iyadii baaba marti loo yahayba, iyadii baa wax sooriyeynaysa. min cajaa'ibi bay ka mid tahay shinnidu. wax yar haddii aynu ka taabanno bal qolyahan baadhitaanka ku sameeya iyo wax cajaa'ibta ay ka sheegaan, runtii waxaan u markhaati furaysaa intee qur-aanka kariimka ah oo dee intaasoo qarni ka hor ka sii waramay axwaasha iyo waxyaabaha la xidhiidha ayuunbaa wixii baadhitaan ay ku sameeyeen ay ka waramaysaa qaybta xanaanada xoolaha iyaba aada uga waramaan. waxay u qaybsantay bay idhaahdeen 3 qaybood shinnidu. mid waa boqoradda, qaybina waa labka, qaybina waa dhadiga. 3 qaybood ayay u qaybsan tahay. inta faraha badan waxaa shaqeeya uun dhadiga, labku waxba ma qabtaa. labku waxay qaabilsan yihiin taa boqoradda uun inay rimiyaan. iyo waa cajaayib meesha dumarku maxay hawl hayaan waaye. marka ay orgoonaysa iyadu kor bay u duulaysaa, way sii ordaysaa, way fogaanaysaa, waa la wada daba yaacayaa, kuwa labkaa daba yaacaya ka u dheereeyuun baa soo riminaya, inta kalena waa la cunaya oo waxa khaarajinaya kuwii dhadigaa. markaa kol hadday iyaduna rinto kuwii laba waa laga maarmay. qaybta dhadiga oo aan boqoradda ahayn baa shaqaysa baa layidhi. cidda shaqada qaabilsan ee waxaanoo hawlo qabanaysa waa iyaga, waa dhadiga. aayaadka marka aad eegto saasay caddaynaya. balo fiirso an ittakhidii ya'dani waa ya' dhadig, uma kulii faslukii, waxaa iyadaasi tusinaysaa wax dhadig inuu ilaahay la hadlayo subxaanahu wa tacaala. baasha iyada ah waxaa ilaahay uu siiyey dhadhan aada iyo aada u cajaayib badan oo xeel dheer iyo arag xaadun jiddan aada u fog oo xasaasi ah iyo garaad la yaablaho ay garanayso ubaxa ay soo guranaysa goorta uu soo baxo ee ifraasaadka uu sameeye dheecaanka laga soo qaadan karo iyo waqtiga uu abaarta yeen wax lagu lugo-aynin. intaba ilhaamkan ilaahay uu siiyabay ayay ka mid yihiin waxyaabahaasoo dhan. waxay u nooshahay kooxo kooxo iyada laftigeedayo qolo waliba boqoradooda leeyihiin oo aan isku dhex darmaynina kala shaqo tegaya. waxaa la yidhaahdaa bahasha boqoradda ah cimrigeedu wuxuu gaadhaa 5 ilaa 7 sannadood. boqoraddu waa tan u buurane marka la qabto aanay bahashu ku taabanayn, iyaduna ku qaniini mayso. waxay qaniintana waxaa la sheegay boqorad kaloo la tartamaysa uun dad qofkana ma qaniinaysa, kuwan yaryarna ma qaniinaysa iyadu e haddii ay soo baxdo mid kale oo iyaduna wax isyara mooday taasunbay qaniinaysa. baasha madaxnimadu waa khatar. baasha madaxnimadu waa cajiib weeye. intaa kale qofka qabto cuni mayso, iyadu kuwan labka laynaya ma aha, wax kale ma dilaysa, taasunbay dishaabale. kuwa kale
cimrigoodu laa yujaawis bidcata asaabiic, inta kale dhowr wiig ma dhaafaan xagga noloshooda. aayadda ilaahay waxa uu yidhi uma kulii min kulli thamaraat, iyaba waa cajaa'ib, midho oo dhan, midho oo dhan buu qur-aanku leeyahay. markaa waxay tilmaameen kuwa daraasadda ku sameeyey inay maalintii soo booqanayso ama ay wax ka soo dhadhaminayso ilaa 1000 ubaxa si ay u soo hesho dhibic raxiiqa, dhibic dheecaanahoo wixii malab ka samayn lahayda kaasa raxiiqa la yidhaahda, si ay u soo hesho 1000 ubax bay soo maraysaa baa layidhi. si ay u hesho 100 garaam oo raxiiqaas 1,000,000 ubax, 500,000 ubax waa inay soo martaa. si ay u samayso kiilo malaba wuxuu u baahanayaa socodka iyo duulimaadka u baahanayaa 400,000 oo kilomitir bay dhahaan, waa 10 jeer oo dhulka lagu wareega in la eg waaye. faashaasi orodkeeda 56 kilomitir ayay jaraysaa bay dhahdeen saacad, waa marka ay maran tahay booyadu, laakiin kolka ay booyadahaasi soo dhaansadaan waxay soconaysaa 30 kilomitir saacaddii, waa surcada orodka gaadhiga wax ku dhow. waxaanay 8 raxiiqa ah dheecaanka ubaxa ka soo jaqday thuluthaankeeda u dhigmaa, waa cajaa'ibta ilaahay. macnaha culayskeeda 2 jeer buu dheer yahay, 30% waa iyada, 60% waxa weeye waxa ay sido. marka xaaladdu si adkaatana shidaal gaas dheeraada ayay baalasha ku qaadanaysaa sidan dayuuradoo kale. dee mar haddii la yidhi waa la laynayaa kuwii laba oo kuwii yaryaraana ay boqoradda mooye intii kale dhowrkii usbuuca mar dhimanayaan, dhaliddeeduna way aada u badantay. sidaa daraaddeed baa la tilmaamay waqtiga gugo iyo barwaaqada oo kale inay dhalayso 1000 beed, meel 2000 beed ayay dhalaysaa waqtiga guga. ilaahay baa isu dheeli tirayo wixii hore u dhintaaba horena wuu u tarmaa, horena wuu kacaa. waa tawaasunka rabbaaniga cajaa'ibka ay bahashani leedahay iyo waxyul ilhaamka ilaahay uu siiyey. waxaa ka mid ah waxaa faraha badan kolka ay dhalayso 3 qaybood u ahaa, qayb walba meel gaaray ku dhalaysa. inta boqoradaha noqonaysa qayb meel khaanad bay ku dhalaysaa, inta labka ah meel bay ku dhalaysaa, inta dhadiga kale booyadaha la yidhaahdee cawaamilka shaqaynaya meel bay ku dhalaysaa. waa meel aanu bani aadamku gaarinba. iminka islaan doctoradaho PhD diyaariso cilmiga caafimaadka aada u taqaanaa, hadday uur qaado dee uurkaasi oo mataana uu yahay kalab iyo ka dhadig iyo xaaladiisu waxay noqonaysaa waxba kama garanayso, waa meel aanay gaarinba, ma tacrif ma garanayso, iyadoo dee jihaaskan la isticmaalay waxaa mooyaane iyo maca kawniha mutakhasisa iyadoo cilmiga caafimaadka ku takhasustay islaantaas uurka lehe ma garanaysa lab iyo dhadig ka ay sido. laakiin tani waa taa kale actress ee mid walba meeshiisii ku baarkin garaysa. marka had iyo jeer ay dhacdo doorashadu inay timaado ama bahasha boqoradda ah la doorto, ibtiraab baa dhacaya tii hore markay meesha ka baxdo, xoogaa un bay isku yara wareegaysaa. shan waa xumadda doorashada, doorashada xumad bay iska leedahay. markaa shuwaya fii daraab xoogaa isbaraanbara baa dhacaya. intaa kadib baa biidin illaahi tacaala iyo ishaara ay isla garanayaan oo luqada isku fahmaan ay leeyihiin ayaa taa lagu soo saaraya. markaynu idhaha iyada ka sheegno bahashaa shinida la yidhaahdo, waxa ilaahay uu xusay halkan socodkeeda dhowr ribood waxyigaa waa la tilmaamay iyo ilhaamka ay leedahay. dhismaha guryahana waa la tilmaamay oo gurigeedu habka injineeringka waa kuwa ugu mustawa sarreeya baa leh. nidaamkaasu daasiga goobadaasu daasiga 6 gees leh ayay u fareem garaminaysaa oo u dhisaysaa shamaca ay wax ku samayn doonto. marka waa handasad iyo horumar xagga dhismaha aho isagu injineeradu ay runtii wax badan ka faa'iidaysan karaanba. dhismaha ilaahay uu maaragtay ku ilhaamiyey, dhagaxii ayay ku samaynaysaa, dhirtii bay ku samaynaysaa, bahashii gaawada miyaa la odhan jiray, qabaalkii loo dhigayay, taasina waa mimaa yacrifuun, iyaduna waa waxyaabaha ay maaragtay ku diyaarinaysay ka mid tahay. xagga socodkeeda sa aynu horeba u tilmaanay socodkaa dheeraynayay leedahay, ilaahay baa waxa uu tilmaamay fasluki subula rabbiki dhululan, wadooyin sakhiran inay jiraan 7 kilomitir meelahaasay socotaa baa la yidhaah. marka ay daaq tegayso fallaadhaha qoraxdana way raacdaa,
fallaadhaha qoraxda adiga aad wax isaga dhigayso ee kuba yara cawaraya kuwaasaa iyada hagaya. Marka wadada haysa waa taa toobiya 7 kilomitir waa ilaa garoonka diyaaradda meelahaas. Xayawaanka yara dee dabayluhu saa u duubi karayaan, masaafada intaa la eg bay soconaysaa, amban maysa, halkii bay soo qaadanaysaa, way imanaysaa, way noqonaysaa, saasay ku wadaysa. Subula rabbiki dhulula, ilaahay baa u sahal. sharaabkii baa yimi, yakhruju min butuuniha sharaabun mukhtalifun alwaanu, waa casalkii, casalkii weeye caloosheedu ka soo baxayaa oo ifraasaadkaasay soo daynaysaa, midabadiisuna waa iskhilaafsan yihiin. waxaa la tilmaamaa bahalkaa la yidhaahdo malabka in midabadiisa iyo marka la eego noocyadiisa ilaa 700 qaybood buu noqdaa. 700 qism oo nooc ayuu gaarayaa talawunkiisa iyo tacmigiisa iyo tayadiisa. saa daraaddeed ba waddankan lala jaarka Itoobiya waxaa la xusaa ilaa 270 qaybood in ay ka soo baxaan oo laga helo malabkan. marka la eego macaanka ku jira, waxaa ku jira fiihi sukaru lqasab wa sukaru lcinab wa sukaru lfawaakih, intaasoo qaybood malabka laga helo, kan aalaha iyo ka cinabka iyo ka khudradda sonkorta ku jirta oo runtii aada iyo aada u faa'iido badan way ku wada jiraan. malabkaa isaga ah faytamiinada uu leeyahay waxay noqon karaan kuwo dawaa, waxay noqon karaan kuwo raashina. faytamiin a iyo b c k saddexduba afartaa qayboodba waa ku jiraan bay yidhaahdeen qolyaha baaritaanka ku sameeyey ilaahay subxaanahu watacaala. halkan waxa uu xusay fiihi shifaaun linnaas, inuu dadka caafimaad ugu sugan yahay. wax caafimaad uu ku sugan yahay ereygaa shifaa qur-aanku uu isticmaalay waxa jira uun malabka iyo qur-aanka kariimka ah. wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaaun waraxmatun lilmu'miniin, waxaa la odhan karaa markaa midina wuxuu daweynayaa ruuxda oo waa qur-aankii, malabkanina wuxuu daweynayaa biidni illaahi tacaala jasadki iyo jirka ayuu daweynayaa. inta uu ghidaa yahay, inta uu dawo yahay, iyo inta uu cunno yahay, labaduba waa laba aan kala dhicin. cunnana wuu yahay, dawana wuu yahay malabka. waa shay runtii aan badnayn sida looga helo waxyaabaha kale. ustaad min alasaatida qolyahan tarbiyata naxli barbaarinta ka shaqeeya shinnida oo ilaa 40 sannadood cilmigeeda diraasad ku hayay oo waqhtiga aan qur-aanka waxba ka aqoonin ayaa wuxuu dhegaystay aayaadkan ilaahay uu ka waramayo. markaasuu yidhi ma intaasoo qarni ka hor ayaa macluumaadka bahashaa ilaahay ka bixiyey wax badan iminka aan ka ogahay. fadahasha, markaasuu wareeray, aada iyo aada buu la yaabay macrifada iyo cilmiga ilaahayu bahashaa ka sheegay ee ummadda uu ka ogeysiiyey si kooban weliba. cali ibn abi taalib, ilaahay ka raali noqdo, isagoo sidaa maaragtay u eegeegay qur-aanka oo faqiih ku ahaa qur-aanka iyo axkaamtiisa fahamkeeda, ayaa waxa uu yidhi araada axadukum shifaa falyaktub aayatan min kitaabi illaahi fii saxfa, midkiin markuu caafimaad doonayo aayad qur-aanka ka mid ah ha ku qoro xeedho ama madiibad intuu deekhadiya wax ku waxeeyo. markaa biyaha samadana ha ku maydho, islaantiisa ha ka qaata buuri xoogaa lacagaho ay raalli ka tahay oo malabka ku soo iibsado. biidni illaahi tacaala waa bogsanayaagu. afartaa arrimood ba aayadan isugu keenayaa wuxuu daliilka u keenaya. tii qur-aanka wuxuu yidhi wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaa waraxmatun lilmu'miniin, in qur-aanka caafimaadku uu ku sugan yahay jirka iyo ruuxda labadaba aayaddu way sheegtay. biyaha samadana cirka ka soo daayinaya ilaahay wuxuu yidhi wa anzalnaa min asamaa'i maa'an mubaaraka, biyo barakaysan baa ilaahay u tilmaamay. ruuxa dumarkaa meherkeeda wixii ay ku quudhe ee xalaal ahee miirqab ay ku bixiso iyadoon cidina xuurtayn dabadana laga riixin, iyadana ilaahay uu ammaanay wuxuu yidhi fain tibna lakum can shay-in minhu nafsan fakuluuhu hani-an mariyan. ragow hadirqiyan, dumarkii hadirqiina wixii ay laakiin iyagoo dadaalaya oo mafsuud ahoo nafisa idin siiyaan, isagoo hambalyo iyo hungurimar leh caafimaad la cuna, isagoo caafimaad leh.
malabkiina ilaahay waxa uu fihi shifaa linnaas. Taa afartan aayadood un baaba la isu geeyin afartaba. Caafimaad baa ka soo bixiyay. Way. Malabka waa la tijaabiyay caafimaadkiisa Nabi Maxamed baa ku bilaabay calayhi salaatu wasalaam. Ninkii caloosha xadiidkii saxiixayn ku sugnaay caanka ahaa ninkii caloosha shubmaysa. Maxaan ka yeelaa buu yidhi Nabi Alla walaalkii baa yidhi u daweynaa walaalkay calooshii baa socotee. Isqihi casala dee malab sii buu. Kolkaasuu soo noqdo wuxuu yidhi ninkii wuu ka sii darayba shubankii. Malab sii buu. Haddana mar saddexaad malab sii. Mar afraadkii buu Nabigu yidhi caloosha walaasha walaalkaa calooshiisuna been bay sheegtay Ilaahay iyo Rasuulkuna run bay sheegeene ninka malabka ku wad. Mar afraadkii baa marka ay calooshii dhag joogsatay caafimaadu. Marka fudalaadkii shay xaar ahoo kulul maadaama uu yahay wixii buruudada iyo qabowga ka yimee fudalaadka ahaabaa ka baxayay si uu nadiif u noqdo. Ilaan calooshu waa warshadaa la dhaqdhaqaye. Warshadaana haddii cloragas lagu shubay iyo wixii qaalic ahaa ee wax ka jarayay oo ay siir kulul lagu shubo dee waxaa iska macruufa daxal badane inuu soo baxayo meeshani wax meelo badan ku dhegganaa ay nadiif noqonayaan. Markay nadiif noqotayna waa bogsaday. caafimaadku saddex buu ku jiraa buu nabigu yihi fii shardati mixjam aw sharbati casal aw kayati min naar waanha ummatii can lkayd. caafimaadku saddex buu ku jiraayo dhiigga la yska sii daynaya toobinka ah iyo cabitaanka malabka iyo iskubidda. Laakiin ummadayda waxaan u diiday iskubidda oo aanan la jeclayn. macnaha waa laga yaabaa dee alamkii iyo xanuunkii hayay qofka marka xanuunkan lagu dhajiyo dabka ee uu ka bookii ama uu ilaawo si dhaqsa ah inuu dhaa dabku waxbu bogsiiya halkuu ka odhan laha ilaahay waxbu bogsiiya. dabeedna leexashadaa markiiba caqiidadiisu ay qofkii leexanayso ayaa loo yidhi bahalkaasi waxba ayaan lagu degdegay. inahaasi baynu ka xusi lahayn cajaa'ibta halkaa waxaad ka arkaysaa marka ilaahay subxaanahu watacaala awoodihiisu ee kaaga dhex muuqanaya makhluuqan layaabka leh ilaaha masnuucaadka cajaa'ibkee noocaasa sameeyey ee saanica ah suncadiisuna sidaa u wanaagsan tahay dee arrintana waa inay astaan iyo daliil kugu noqotaa waxaan inaanay sidan iska noqonin ilaah wanaagsan oo sidan ka dhigay inuu jiro. dabeetana isagaad aaminto isagaad u mahadnaqdo isagaad ka amar qaadato wixigiisana guddoomato. uma kulii min kulli thamaraati faslukii subula rabbiki dululan kul waa tufiid lixaata washumuul. waxyaabaha wax ku daweynaysa ka mid tahay inay hesho ubax badan inay hesho ubax badan inay hesho. marka tadakhul waa inaan lagu samaynin habka ay waxu samaynayso oo sonkor loo dhigay iyo meel yaroo lagu soo koobay iyo waxa waa in laga daayaa waa inay xorriyadeeda heshaa. ila waxaana wuxuu caafimaad ku yeelanayaa marka shaygan xorriyadiisa uu helo daaq fiican iyo meel wanaagsan u helo. fihi yakhruju min butuuniha sharaabun mukhtalifun alwaanuhu fihi shifaaun linnaas. ilaahay baa caafimaadka ayaa saasu tilmaamay. a'imadu waxay leeyihiin haddii la odhan lahaa fiihi shifaaun linnaas oo ali ay geli lahayd wuxuu la mid noqon lahaa xabaasuudii oo kale la yidhi alxabatu sawdaaw shifaaun fii kulli daa'in ila saam. marka kullidaa halkeeday geli kari lahaydoo dee ashaas fiihi shifaaw lina caafimaadka dadkaa ku jiray noqon. laakiin iminka caafimaad marka la yidhi wuxuunay tusinaysaa in cudurada qaarkeed uu daweeyo biidni illaahi tacaala ilaahay uu ku daweynayo. ina fii dalika laayatan liqowmin yatafakkaruun. wallaahu khalaqakum ilaahay baa idin abuuray uma yatawafaakum idinkun baa isaga idin oofsanayo oo adduunyada idinka kaxaynaya wa minkum waxa idinka mida man yuraddu mid loo celinaya ilaa ardalil cumr cumriga kiisa u liita iyo asaasaq mid asaasaqaya dadya idinka mida likay laa yaclama si aanu u garanin bacda cilmin intii uu aqoon lahaa kadib shayan waxba. ina allaha caliimun qadiir ilaahay baa cilmi leh wax walbana kara. wallaahu fadalakum wallaahu fadala bacdakum calaa bacd ilaahay barkiinba barka kale uu ka dheeraad siiyo waa idinkala sarraysiiyey dadyahow. fi rizq xagga arsaaqada iyo haynta haynta waa ku kala sarraysan dad yahow ilaahay baa idinkala sarraysiiyey. faman ladiina kuwii may ahaanin fudiluu la dheeraad siiyey ee arsaaqada badan haystaa may noqonin biraaddii risqihim arsaaqadooda iyo adduunkooda kuwa ku celinaya calaa maa malakat aymaanuhum gacmahoodu addoommaha ay milkiyeen
kuwa kuma celinayaanoo nala yeesha ma odhanayaan. Dabeetana fahum iyagu fiihi sawaa ay ku sinmaan, kuma sinmayaan. Afa binicmati illaahi yajxaduun, ma ilaahay nicmadiisay diidayaan talo kuwan gaaladii, ilaa cid kaloo nicmo haysaa ma jirte. Waa gallad sheegashadii. Almanaan inuu inoo gallad sheegto garb uu leeyahay ilaahay subxaanahu wa tacaala, addoonkuna waa inuu ka garaabo oo waxaa loogu mahad sheeganayo intuu hoos u eego ilaahay ugu mahad naqo tabaaraka wa tacaala. intuu idin abuuro haddana idin dilayaa. قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين. جيرو قفكو سيدا او اسوديبو او غرتك هلكان كينا اي كحين انو اسغا يحي ادوني بادي مو حقيقينين marka adigu nooshay waa inaad garataa nolosha inuu ku dhiibay muddo muayyana oo tijaabo aad marayso ka ka qaadaya xikmad kaaga qaadaya inuu isaga yahay in laga qaadana danay ku tahay adii balka waran adduunyadan dadkan ku soo ururay tarmayo oo dhan aan nafta laga qaadayninba oo kii u horreeya ilaa kii u dambeeya ay biirayaan ama ay sidan aayaddu aan sheegtay isla wada asaasaqayaan. Anigoo aabbahay la il daran buu aabbihiis keenay buu anigoo aabbahay la il daran ayuu isna aabbihiis keenay. Macnaha waxa weeyaan kana asaasaqay kii kale asaasaqay mabay noloshaba dhadhankaa ka lumi lahaaba. Marka sidana xikmadda ilaahay keento tumba amaatahu fa aqbara. Waa markuu ilaahay umana sheeganaya wuxuu ugu dilo waliba xabaal buu sameeyey. ثم يتوفاك مرك قف قال انت سيدا امن نلوش انا انو لهي كان يغريدنا كان نبي محمد عليه الصلاه والسلام ان انت با فرينو سو ديرتو waxay tiri aabo ilmihi yaraayen jiclaayen dhalay waa il daran nafti ba haysa aabay socar fariin bu ku celiyay isagoo inanta doonayo inuu geejiyo sabirka bishiinka sabirku u geejinaya markaasa wuxuu yiri inanta waxa tiraada inna lillahi ma akhad wa lahu ma a'ta wa kullu shay'in 'indahu bi ajrin musamma. Ilaahay wixii uu qaatay buu leeyahay, wuxuu bixiyana isagaa leh, wax walibana agtiisa uu mudaysan yahay. Isbiri waxtasibi, ilaahay ajri weydiiso inanay sabir. Arrin kale ma jiro odaygaa kuwa aabbahay wax rasuul kasta ahaadoo kii ugu fadli badnaa rususha ahaada kuma xejin karaya waxba ah. La qabso iska sabir, sunnada ilaahay la qabso. Kan isaga waliba wuxuu ku bilaabay inna lillaahi maa akhad, mu odhan inna lillaahi maa acaa walahu maa akhad, laakiin maa akhadadii buu horeysiyey. waxaan u qaatay isagaa lahaa bixiyey. marka qofku isba dhibi maayaba sunnada ilaahay sida ula soconaya marka uu garto. wa minkum man yuraddu ila ardal al-umuri likay la ya'lama ba'd 'ilmi shay'an. mid intaanu asaasaqin dhimanayo la oofsanayaana waa jira, mid asaasaqayaana waa jira. ardal al-umur kuwa asaasaq waa ku nabi maxamed calayhi salaatu wasalaam ilaahay ka magan gali jiray. acuudu bika min al-bukhli wal-kasali wal-haram وأرذل العمر وعذاب القبر وفتنة الدجال وفتنة المحيا والممات. دعاء النبي قال حكم عليه الصلاة والسلام سيء الأسقام عذرات عند الله كما قال من قلبك يا من مغضع إلى حن كما قال بخيل لماذا يا وهسقة يا قبوقة يا أساسقة يا عذاب القبر يا الدجال عور فتنة ديس يا قريد يا نراش فتنة دوده إلى الدين تيل على وين. marka ardal al-umr ayata fasirto likay la yaclama bacd cilmi shay, waa qofkii la yaqaanay aqoonyahanka ahaa ee caqliga badnaaye wax karaadka ahaa oo waxba kala garan waaya. waa sacsac buu noqday, sida caruurta ayuu dabeetana u hadaaqaya, wuu isku daba meeraysanaya, saxaradiisi iyo kaadiisi iskama hagaajin karayo. nin baa wuxuu ihi waryaadhe warshow intii aan ilaahay cimri dherer baryayay asaasa qum baaban shoo bareeyey. wuxuu arkay isagoo la nacay oo laga sii turkay oo la leeyahay kii waliba leeyahay aamus oo sida caruurta loogu heesayo war ilaa asaasa qum baa bareeyey yaa. marka waa nooca weyn. inna allaha caliimun qadiir. markaa geeridii nolosha labadaba iyo cimriga, fursadda cimrigu markaa waxay ku wanaagsan tahay inta awooddana aada leedahay, aqoontana aada leedahay, cilmigana aada leedahay, inaad akownka buuxiso oo aada shaqaysad camal fasho ilaahay agtiisa wax ku anfacaad keento. ilaa dhowta waxaad gaaraysaa waqti oo fursaddii ay kaa lunto oo waxba aad qabsan kari weydi. fursatu lcumri laa tucawadu walaa tucaad. fursadda cumriga lamana soo celiya baa lagumana cawilo. waa laba arrimood oo maalka waana lagu cawili karaa waana lagu soo celin karaa.
maalka wixii ku dhaafa, laakiin fursadda cumriga iyo waqtiga idi kuu caweli mayso, lamana soo celiyo, waqtigii tegay wuu tegay. marka nasku wuxuu ina farayaa nicmada weyn ilaahay una siiyey inaynu ka faa'idaysano. nicmataani maqbuunu fiihima kahiiru min annaasi asixatu walfaraa, in badana ummadda ka mid laba nicmo ilaahay uu siiyey oo ka dhacsanyin buu nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam, kamay faa'idaysanin. waa maxay labadaas? caafimaadka iyo jaaniska waqtiga. afarta arrimood ee marka u horeeyaba la weydiinayo qofka markuu qabriga ka soo baxo ayay ka mid yihiin, laba ka mid yihiin waa cimriga iyo cududda ilaahay uu qofka siiyey, labana waa waqtiga. waaya waqtiga iyo cimriga waynu garan dadka ugu liita caalamkeenna, marka aan been laysu sheegay. inta ilaahay uu sawaabka waafajiyey waay, inta ilaahay uu fursadda uu waafajiyey waqtiga aad bay noogu yartay. ummadaha caalamku ama diin baa looga faa'iidayaa ama duunyo, midna ugama faa'iidayno, diin iyo duunyana loogama faa'iidayo. boqolkiiba marka la eego nisbada dadkeennu ay ka faa'iidaystaan waqti aad bay u yartay, aad ayay u yartay, 24 saacadood haddii la eego. nicmada kale ilaahay uu tilmaamay waxa weeye, wallaahu fadala bacdakum calaa bacdin fi risqi, arsaaqad buu ina siiyey, markaasi weliba dadka u kala dheeraad siiyey, muusimiin ilaahay waa ku kala duwan. hadda taa laftigeedu waa xikmada dunyadu ay ku soconaysay, ogow haddii laga wada dhigi lahaa wada faqiir ama wada taajir, wada gani, qof maal dad wada maal qabeena ama wada faqiira, haddii laga dhigi lahaa noloshu sidee bay wadaan lahayd? waa cajiib. laakiin sidana liyatakhida bacduhum bacdan sukhriyan bay aayaddu leedahay, waxay ilaahay dadkii dabaqaad uga dhigi u kala sarraysiiyey si ay isugu shaqeeyaan. kan qaniga ahi wuxuu u shaqaynayaa faqiirku u shaqaynayaa, faqiirkuna qaniga u shaqaynaya. mararka shaqooyinka qaarkood waxaa laga yaabaa ka qaniga maalqabeenka inta baahi uu qabo faqiirkaa u shaqaynaya, in ka badan inuu qabo isagu. shaqo haddii aan loo qabanin wixii soo dhammiba ay baaba'ayaan. dee alaabta imika waqtigeedu dhacayo, ama ka soo qaad taymkii iyo waqtiga leh, ama waqtigii la iibsan lahaa ee kaba socon lahay ay berita tahay, hadduu waayo gaari u qaada iyo xamaal u rara, xagu u soconaya, wuxu wadaya matungu ku guraya, sideebu odhanaya? isagaa dadka baryayo, lacagtiisa ku baryayo daba socdaba, ee ma aha oo keliya ka faraha marani inuu yahay unka baahan. marka ilaahay baa tafdiilkaa sameeyey subxaana wa tacaala, iyadoo awood ilaahay tahay. haddana waa aayad aad wax kala soo bixi karaysa masale caqiida. masale caqiida sida loogala soo baxayaabaa ilaahay uu tilmaamo, waxa uu yidhi fama aladiina fudiluu biraadi risqihim calaa maa malakat aymaanuhum fahum fiihi sawaa. macnaha aayaddu waxa weeye, kuwa arsaaqada lagu dheeraadka siiye ee aqniyada ah ee haynta badani ee xoolaha leh la fadilay, kuwii addoommaha u ahaa intay u yeedhaan odhan maayaan warkaalaya oo xoolahaygan aan wada yeelanno, may dhicin buu ilaahay yidhi, oo dad iyo hoo idinkama hayo. kuwiina wax leh ee sayidyada ahay addoommaha aad leedihiin inaad tidhaahdaan waaraan nala yeesha xoolaha, laguma hayo nin yidhi addoonkaygii kaalayo xoolahayga ila yeelo, may dhicin. ee isagana abuu leeyahay adigaa xoolahaygii ahoo aan ku iibinaya, adiga addoono xoolahaygaad ka mid to waan ku iibinayaa, intaasuu qiimahaagu joogaa sayladaan ku geynayaa buu leeyahay. waaba intuu idhaahdo waxbaad ila leedahay, bal waaya haddaba idinkoo addoomo ah haddaad diideen addoon idinla simani inuu wax idinla yeesho, ilaahii wax abuuray kuwuu abuuray maxaa wuxula ugu dartee? adeegada natiijada ilaahay uu siimay, caqliga basharka ayuu si cajiiba ilaahay ula hadlayaa. adigii addoonka ahaa ayaa waxaad diiday addoon kale inuu wax kula yeesho, ilaahay maxaad u tidhi addoomihiisa wax la leh? subxaana allah, waa khata faaxishahoo aad iyo aad u liita. natiijadaasaa ilaahay uuna barayaa inaynu halkaa si mantiqiya u fikirno. fama aladiina kuwii may ahaa nin fudiluu la dheeraad siiyey ee maalqabeenka ahaa biraadi risqihim arsaaqadoodii xoolahooda kuma celiyaan calaa maa malakat aymaanuhum gacmahoodu addoommaha ay milkiyeen kuma celiyaan oo lama wadaagaan, dabeetana fahum iyagu fiihi sawaa kuma sinmaa, kuma sinmaan, kumana celiyaan, mana wada yeeshaan, way diidaan. ana waan diiday baa ilaahay wuxuu, ana aqna shurakaaya cani shirki, ilaahay baa wuxuu waxa wax la wadaajiyo dhanaana u qanisano, tiha qof cidda aniga iyo cid kale wax la wadaajisa oo naga tagaalno. afa binicmati illaahi yajxaduun, waa saas weye, ilaahay nicmadiisii bay diideen oo markaasay cid kale siiyeen.
wallaahu jacala lakum ilaahay waxau idin yeelay min anfusikum nafihiinna wuxuu idinka abuuray aswaajan ooriyo wa jacala lakum min aswaajikum ooriyihiinnii iyo xaasaskiinnii wuxuu idinka faracay baniina wiilal wa xafadatan iyo kuwa wiilalaa u awowtihiin warasaqakum min aayibaat ilaahay arsaaqadoo dhan buu idin siiyey afa bilbaatili yu'minuun masanan bay rumaysan yihiinoo وَبِنِعْمَةِ اللَّهِ هُمْ يَكْفُرُونَ إِلَٰهِ نِعْمَةِ إِسِينَ وَيْكَ قَالُوا مَا وَحَانَ مُنْعِمْ هَيْنَا وَحَبَ بِحِنَيْنَا وَيَآمِنَيْ إِلَٰهِ مُنْعِمْ كَهَانَ وَيْدِيدَ وَسُؤَال مَرَ وَالْبَلَّقُ تَبَوَضَ وَعَجِيبُ وَجَوَابْتِي لَقَا سُوَيْ وَيَعْبُدُونَ مِنْ دُونِ اللَّهِ إِنْتَ أَلَّا كَسُكَيْسَ وَحَيْعَبُدَ يَانْ مَا لَا يَمْلِكُ اللَّهُمْ وَحَانُ هَيْنِ رِزْقًا أَرْسَاقًا مِنَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ سَمَوَيْنْكَ يَدُلْكَ شَيْئًا وَحَبَ آنْ عِرِيَ دُلْتَوْنَا وَغَ كَيْنَي بِي عَابُدِيَنْ وَلَا يَسْتَطِيعُونَ وَحَبَ آنْ كَرَيْنْ فلا تضربوا لله الامثال الهي تصاله اي وحش ندئه مثيل معناه او سميننا امثال واتلاحظان وحبي لمدي الهي بي لمدي ان الله يعلم ربي ووغيهاي وانتم لا تعلمون اذنكم جهال باتين وحبا قرن ميسان بو الهي حقيقه الامر واكا الهي دين شيء نعموين كي الهي ونسيي لا حريري حقا دويده مركو نوغو سومنا شيكتي كدب waxay noogu mana sheeganayaan naxmada dadka dabcan dadkaana ka qaalisan maxay duunyada Soomaalidu waxay ilaahay dad la heliyaada duunya la hel hadii dad la waana duunya ma jirto dadka soo saara sources-ka ama umadaha waxyaabaha ugu muhiimsan ee khayraadkooda dad baa kamida quwwa bashariya quwwa bashariga oo maanta ay noognahay umadaha gaalada inay fahmeen ay ka faa'iideystaan ummadaha gaalada waxay isku dayaan waxa la waxaa u qaxaya iyo waxa iyagu isla qaxwa raadsada intay ka faa'iideeyaan baabada qofkii waa loo dhiibayaa laakiin waxba lama dhaqaajinayo xagga kaloon buu ka soo shubayaa weelun baa loo dhiganayaa wixii waday oo dhan iyo wixii la siiyay oo dhan dhanka kale looga shubay kuwa caamila ayaa la doonayaa waaye dadka ilaahay una siiyay subxaanahu wa tacaala waxa ka mid ah xaasaskeena waxa ka mid ah ubadkeena waxa ka mid ah ubadkaysii dhaleen inta sano la shamaalow sameeyay camiraya marka ka waran hadii la waayo sida gaalada ay u fikirayeen xasasba wax la guursadaba hadii la waayo nolosha talo sideebay noqonaysa sidee loo tarmaya wiilashan qaarna la dhalay qaarna awowga loo yahay ayadu ay sheegayso yaa dhalaya talo ma warshada basharku leeyahay ka soo baxayaan marka dadku waxay u fikirayaan si khaldan ay u fikirayaan markay dadku diin la noqdaan fikirkooda waa cawaj weeye cawaj marka wuxuu ilaahay naftiina idinka abuuray aswaaj kani inanta uu dhalayba kan zawju ah kani inanta uu dhalayna ka kale zawju tahay bal wuxuu sharciguba baneeyayba inuu hebel guursado inanta hebel hebel ka kalena tiisa weydaarsado yaa wax diiday ma laysa mar hebel oo inantaada ii guuri anaan ku guuriya tayda waa is weydaarsadeenba kani kan uu dhalay kanna kan uu dhalay nolosha saasay ku socotaaba واي جعل لكم ازواج لكن لا يحط الماما من انفسكم طبعا هذا شيء ما لكن من انفسكم وات صدق قالوا دلي واي من انفسكم تي الهي وتلماما الا ان حياتدي iyo nolosha dadku qaadanayeen ba naf kaliya isku wada xisaabsantay naf kaliya ay ka dhigay lawa nolol is dhamaystiraysay ja'ala lakum min anfusikum azwajan sidii aayadii kalaba ilaahay marka uu tilmaamay aan waxyaabo cajaayib kale ah aayadka ilaahay kamida wa min aayati an khalaqa lakum min anfusikum azwajan azwajan litaskunu ilayha wa ja'ala baynakum mawaddatan wa rahma ooriyaha say ka soo baxayaan ragga la jecel yahay hadii habla la diiday waxay ka soo baxaan inamada laftigooduba cidla kama yimaadaan waxay ka soo baxaan hablaha وجعل لكم من ازواجكم بنين وحفدا حاسسكي نوحا كاشان ويلل يو حفدا وكيل اوغا مركا قرانك اولاد ما اورانين هلكن اي ما كو وخه شيغي بنين وحفدا لبدبو وا لبكي لقد اي فهم ايام بايل هاي وخه كلا هادلي حتي ان انت ايدان او درين سنين اني نعمت هاي لكن انما دا او درين سنتين اني نعمت هاي دينما دا الهي با كينو هلكا كا كينا marka waxaad isweydiinaysaa inankii aad jeclayd ee aad dhashay iyo kaad awowga u ahayd miyaanay ahayn inaad ka sii jeclaato masterkooda halkii kaba soo fulayaanba
kuwani meeshay ka soo baxayaan iyo taxaggeeda ay ka yimaadeen, taa inaad ka sii jeclaata miyaanay ahayn? Kanaad jeceshay meel buu ka yimi oo asal u ahoo dee hooyadiya, dee taasay tebe inaad ka sii jeclaataba iyo dhalashadeeda iyo tarankeeda. Waay xafada xafiidka waxaa la yidhahdaa khaadimka, qofka shaqeeya xaafi. Ducadii bay ku jirtay ilayka nasca wanaxfid ducaa lqunuud, oo macnaheedu yaa nosric ilayk, xagaagaan usoo degdegaynaa markay duca noqoto, ka habsaami mayno. Marka qofka xafiidka ah waa qof yusric fi lkhidma, markuu shaqaynayo aada u dhaqsadaa u degdegaa. Waxaa la ogyahay kuwaad dhashay inay ka sii dhaqso badan, inay ka adeeg badan yihiin kuwa qofku hee uu u yahay awowga ama ayeyda, kuwa u yahay baa khidmada, dee way yaryariino kuwaasaa ku sii wanaagsan. Marka dee indhihiisu way ku raaxaysanayaan qofkii kolkuu arkay tarankiisiiyo uu ka soo baxay, daru awow yah oo adeegaya oo jecel, awow iyo ayey leh aad iyo aad. Reer magaalku malaha buu ka naxaa, waa anigaa gaboobay buu dhaa kol, haddii awow la yidhi ama ayey la yidhi. Laakiin waa nicmo ilaah oo ilaahay noogu mana sheegtay subxaanahu wa tacaala. Awow haddii lagu yidhi waa cimri wanaagsan baad soo gaadhay, dad wanaagsanna waa dhashay. waay warasaqakum min atayibaat, ilaahay baa arsaaqad idin siiyey iyo tayibaat nicmo. baadilkaa ilaahay uu sheegay yidhi afabilbaadili yuminuuna, waa sanamka. aayadda dambenada waa taa aad arkayso, ma sanam bay rumeeyeeno ilaahay iyo ilaahii nicmeeyey iyo nicmadiisiina way laaway waayaab. waxay caabudeen maa laa yamliku lahum risqan min asamaawaati walardi shay-an walaa yastatiicuun, wax aan ka haynin cirka iyo dhulka, arsaaqad ka haynin risqan baa ilahay wuli, haddana shay-an buuri, haddana walaa yastatiicuuna buuri, intaasu isku lifaaqa midiba mid bay akidaysa. laa yamliku lahum, kuwa caabudaya uma haya waxa la caabudaya jinle ee insile ee qoryale ee maxaan ku idhaahdaa waxyaaba makhluuqaada leh ma hayo, arsaaqad kama hayo samada iyo dhulka, waa waxaad ku noolayd waxba kuma hayo, kuguma kordhin karo balataalkaa ka e. waa si cajiibahoo ilaahay uu ku baraarujinayo qof wax akhriya iyo qof aan akhrin, qof jaahila iyo qof mutacalima, mid waliba waxaba lagu yidhiba waxaan waad caabudaaye, waxaad afka geliseed ku nooshahay waxma ku hayaa ilaah waxba arsaaqi waayo waa cajaba. marka shay-an waa bedel bay ka tahay risqan, ilaa ficilku hal mafcuulun buu qaadanayaa. laa yamliku lahum risqan, laa yamliku lahum shay-an walaa yastatiicuuna, waxba ma karayaan. haddaba falaa tadribuu lilaahi lamthaal, ilaa intaasoo tusaalaa lagu soo siiyey, ilaahay amhaal shurakaha u samaynina. waad soo aragtay inaad diiday adugu in wax lagula yeesho, waad soo aragtay in wax nicmo aanu kuu hayn, waad soo aragtay wax arsaaqada inaanu kuu hayn, haddaba ilaahay wax kale ha barbargelinina. in allaha yaclamu waantum laa taclamuuna, waxay sheegaysaa ilaahay baa ogo ma ogidin, wuxuu og yahay waxa ku badbaadaysaan adduuniya aakhiraba. darab allaahu, ilaahay wuxuu tusaale ka dhigay dad yahow, mathalan tusaale wuxuu idinka dhigayaa cabdan mamluukan, addoon la leeyahay, laa yaqdiru calaa shayin, waxbaba ma karayaba, iyo waman mid rasaqnaahu minaa risqan xasana, xaggayagaanu arsaaqad fiican ka siinay, kaana ilaahay tusaalu ka dhigay, fa huwa kaasi yunfiqu minhu, waxaa la siiyey uu ka bixinayaa wax, siran si qarsoon, wa jahran iyo si muuqata, hal yastawuuna, dee kuwaasi miyay simayn maaya, alxamdu lilaah, ilaahay baa mahad leh, bayaamiye xaq iyo xujada, bal aktaruhum laa yaclamuun, intooda badan isa cilmi ma leh, umay dhaadhicin wax loo sheegay. dadyoo miyay simayn addoon mamluugoo la leeyahay, faramadhanoon waxba haynin, iyo nin arsaaqad badan ilaahay uu siiyayoo sayidahoo tasarufaya, intuu isagii kaaftoomay dadka kale wax siinaya, labadaasi ma sinnee ha simina ilaaha subxaanahu wa tacaala, isagu mutasarifka ah, mudabirka ah, khaaliqa ah, raasiqa ah, ee intaasoo awoodooda aayaddu ay soo tilmaantay leh, iyo sanamka ama shaydaanka ama daaquudka faraha maran in waxba haynin. halkaasuun ka eeg, haddii aad akhrido aayaadkan caqiidada kuu dhisaya, kuma meeraysanaysid faaliyo iyo sixirle, kuma meeraysanaysid shaydaan, kuma meeraysanaysid islaam fooxisa, kuma meeraysanaysid oday sula dhintay oo xabaal galay oo lafiisi ay kala daateen oo xayntiisiina la dhaxlay islaantiisiina la dumaalay, midna ku meeraysan maysid. waa saasaa ilaahay uu kuu tilmaamay. ilaahay waxa uu leeyahay waa mutasarif, wax walba isagaa haya, intaasoo nicmo idinku mana sheegtay intaaba isagaa idin siiyey oo idin sahlay meel walba leh. haddaba kuwa ilaahay barbargelisteen wuxuu la mid yahay addoonkan faraha madhan ee iska fadhiya mamluuka ah, gow ah ayuu la mid yahay.
bal dadkii baa tidhaahdeen taajirkan iyo mamluugani ma sinaa, ilaahay iyo kan kale faraha madhanna maxaa u sinteen? Hadaba xujadu dhanka kaga keenaya oo dhanka laga keenaya oo waa xujatun xujatuhum daaxida falilaahi alxujatu albaariqa, ilaahay xujadiisa way xeel dheerta, kuwana xujadooda way fashilan. ضرب الله مثلا عبدا إلهي أطوم بتصالك دقي مملوكا لا يقدر على شيء ولا ليه وحبا معي مملوك وحلا إلى مركا ما جي عيسى الله يقانا القن فقه إسلامي القن وعبد قن وأطوم برحلة أطوم صافية معنى أطومكم ما جي كلو ليه هذا بذو حلا إلى هذا مبعض مبعضكم معنى ذو حوية قيبنا حربة نقط قيبنا ولي أطوم نبدي بكسي هذا كاسي حوقا دقدقا قول ليه oo intuu soo yaro shaqeeyaabu wax ku ayuu dhinacaasu xor yahay. Midna mukaatab baa la yidhaahdaa, shardi baa lagu xidhay, adduun intaa leeg haddaad reebo lagula kaalayda xor baa tahay, isaga laftiisu waxbuu urursan karayaa. Kani intii midna ma ah, mudabar baa isaguna jiro qofkan geeridiisa sugaya oo lagu yidhaahdaa mitu faanta xurun bacda mowti, xor baa tahay kaasina geeridu sugaya kaana ma aha, laakiin waa mamluuk, waa mid sidiisii ah, sidii adoonka ku adoon buuxa. وما رزقناه منا رزقا حسنا فهو ينفق منه سرا وجهرا إلهي أدومه سمسنا سيدا كوان لو إليها ليستوون الحمد لله إلهي كم هذا حقا كو عدي إلهينا سبحانه وتعالى حجدي كل هذا عطاتي ومهدب لي. وضرب الله مثلا رجلين تصالك لا إلهي تضي أول حويد كان لغي لبني وتصال لغوك عطينا يو توحيدك إلهي يحقي سوء إنا نصفات قليل تصال u baahan weye qalbigaaga inuu daadego ciddii qabash iyo madmada uu caqiidada kaga jirana lagu saxo. Darab allaahu mar kale maalan tusaale rajulayni laba nin buu idinka dhigay, axaduhumaa midkood abkamu waa dam juuq afkiisa juuqda gabayo ma yeedhayo, laa yaqdiru calaa shayin waxbana ma karayo, mid wax qabsanaya maaha, waa dhagoole aan waxba qabsan karayn. وهو يسق كل عليس بكويه على مولاه سيد كيسة كإسكال عليس بكويه حبوا ما سو كرديو أينما يوجهه ينكستو وشيريو لا يأتي بخير حبوا ما كينيو هدو بري وشيريو يا هدو قلبي هدو شيريو وبر الله فكاسو فريا. هل يستوي هو كاسمي سميهين ومن يأمر بالعدل يمد عدالة فريا يسق عادلة ولبه وهو على صراط المستقيم tobtii toosnayd iyo jidkii toosnaa isna uu ku horumaraya ummadana uu ku horumarinaya jidkaana haya labadaasi ma sinaa. Waa tusaale kale oo muujinaya dadka Ilaahay inaanay sinayn, adiguna aad ka garaabayso inaanay sinayn, sida aad uga garaabayso inaanay labadani u sinayn, uga garaw Ilaahay iyo waxa kale la barbar geliyeen inaanay u sinayn. Waaba intaaba sidaa basiidkee sahla buu Ilaahay ku fahamsiiyey caqiidadii. waxaa la doonayaa un inaad fikirka ka shaqaysiiso fidradaada abuurkaaga caadiga aad maskaxda si caadi uga shaqaysiisun baa la doonayaa. walaa yusiibaka maa yusamaa bitaxajur alcaql, xidhxidhnaan caqliga ahi waynaanay kugu dhicin, oo aanad cid caqligaagu aanu u aftuubnaanin, oo aanad odhanin innaa wajadnaa aabaanaa calaa umma, dee diin baanu helay aabayaashay haystaanoo tii un baanu ku egnahay, waa inaanad odhan laakiin caqliga ka shaqaysi. waa laba qof midi adoonkaa weeye waxa weeyaan midi waa kaa tilmaantaa leh, tilmaantu ilaahay ka bixiyey waxa weeye abkam. Hadalku cajiib dhaliisha ilaahay qofkan u soo jeediyey ugu horeysa u hadal la'aan ee ummaddu ilaahay baa ugu mana sheegtay subxaana alraxmaanu callama alqur'aan khalaqa alinsaana callamahu albayaan, ilaahay wuxuu baray markuu insaanka abuuray hadalka ayuu baray. mid agnaan ahoo af xidhan oo mayeedha ah kamuu dhigine, mid mutakallim ahoo fasiix ahoo baliiq ahoo yucabir camaa fii damiiri, waxa damiirkiisa ku sugan gaarsiin kara dadka kale dhagahooda ayaa ilaahay uu ka dhiga si uu cid u hanan karo, waayo cod fiican baa cid lagu hanan karaa. sidaa daraaddeed ahdaafna lagu hirgelin karaa. lidaalik baa wasaa'ilu dacwa, dacwadda iyo diinta ilaahay dadka la gaarsiinayo wasiilo wadooyinka loo isticmaalaya ta koobaad ilaahay waxa uu ka dhigay inuu luqadda rasuul walba dadkiisa ugu soo diro bilisaani qawmi, qolo walba waan soo rasuul walba ilaahay waxa uu ruuxan ku dirayay bilisaani qawmi,
qoladiisa luqadooda ayaa lagu daray. Waaye abkam kaas wey waa min nicamillaah, nicmooyinka waaweyn. Lidaalik ba haddii qofka wax lagu dhufto hadalku ka xidhmo neerfayaashii hadalku intay wax noqdaan hadalku wax ka noqdo, haba iska xoog weynaado, ha xamaalayabe, waa boqolkiisi waa kun magtiisii rag iyo dumar mid kasta ahaadee. Diya kaamila fil kalaam, diya kaamila, diya kaamila waa macnaha waxba laga dhimi maayo. Saw ka nool iyo saw kan shaqaynaya iyo saw kan isoo eegaya indhahalaya ma jiro. Quwatul kalaam baa ka tag nicmo weyn. Laa yaqdiru calaa shayna waxay tilmaamaysaa quwatul batsh, quwaddii waxqabadkana maleh oo neerfii waxqabadka cadilan. Adraaftii iyo xubnihii haba lahaado, laakiin waxqabadkiiba ayaa ka tegay. Gacmihii, addimadii, socodkii, shaqaysigii uu shaqayntu soo shaqayn lahaa uu ninkan iskale wax ku soo kordhin lahaana ma jiro. Waana aamusan yahay dee baalkaa yare kursigaa yar jeerkaa yarna uu ku fadhiya oo qofkii neerfaa ay wax noqdeen oo kale. Wahuwa kallun calaa mawlaahu, culays buu ku yahay mawlihiisa. Wahuwa kallun calaa mawlaahu aynamaa yuwajihu laa yaati bikhayr, dhinac uu jeediyana waxba ka khayr kama keenayo. Qofkaasi waa qof aan waxba soo kordhinaynin, dadkuna had iyo jeer dhibaatada noocaasi uu leeyahay waa bukaankii badnaa ee laysku nici jiray weeye. Marka ka noocaasi kan lama mid ah. Marka qofka bani aadamka ahayn inuu sharaf iyo ammaan iyo jacayl la jecel yahay uu ku leeyahay waxtarka ayaa halkaa Ilaahay uu ku muujiyey. Wayse kala duwan yihiinoo qofka dee musiiba ay ku dhacdo ee maqaadiir ay ku dhacday, haa waa loo samafalayaa, isaga waa lala dadaalayaa. Laakiin waxa uu qaadan waaya qofku isaga oo waxqabadkii iyo awooddii leh hadduu astaanta yeesho, hadduu astaanta yeesho wahuwa kallun calaa mawlaahu aynamaa yuwajihu laa yaati bikhayr, xoog buu leeyahay oo tacliim buu leeyahay oo hadal buu leeyahay, wax walbuu qabanaya. Haddana culays buu ku yahay qofka bulshada xagga aynu ujeed xaggan hadda aynu ujeedino bari iyo galbeed, midna waxba inooma keenayo. Halkanuu goor walba fadhiyaa oo uu qaylayaa, kolle kursi buu fuushanyay, kolle majlis buu fadhiyaa, goor walba bulshada culays un buu yahay. Ka dabaduu lacag ka doonayaa, ka guduhu shaxaadayaa, islaantii buu shaxaadayaa xaaskiisii, kii nolosheenu miyaanaysaa u dhoweyn. Nolosheenu dee mahayna sawirkan, sawirkan baa waxba rag badan ee u dhow yahay. Ninkii oo lagaba yaabo inuu mutacallim yahay oo laga yaabo inuu dee lixdii lixaad u caafimaad qabaan oo waqtigiisii haysto oo meelo badan ka shaqayn kara, hadduu tan oo kale noqdo maqaadiirtan ilaahay wuxuu aynamaa yuwajihu laa yaati bikhayr, meeshaad u dirto war kuligan wax ka soo qabo, war hawshan soo qabo, war sidan sameexaadkiisu dhinaca u dirtaba midna khayrka ma keenayo. La inaynu caynkaa noqono ma aha dadka lagala taliya bulshada in wax ku soo kordhiso. Waxaa la doonayaa bulshada aad la nooshahay ee ilaahay meel idinku abuuray ee xigtadaada ee islaamka xilbaa kaa saaran, xooggaaga inaad ugu shaqayso, aqoontaada inaad ugu shaqayso, taladaada inaad ugu shaqayso. Khayru naasi anfacuhum licibaadi, dadka waxa ugu khayr badan qofka addoommaha ugu anfac badan isku day mar walba inaad dadka wax ku tarto oo aanad culays ku noqonin dadka. Haddii dadkeenna guduhu inta yara dabada joogta un culays aynu ku wada noqono dee ma wanaagsanaay, wax weyn weyn wax la soo kordhiyaa, wax la soo kordhiyaa. Waaye hal yastawii huwa waman yaamuru bilcadli wahuwa calaa siraadi mustaqiim, ka noocaasa iyo kani miy simaynkani waxa weeyaan waa kaa aynu sheegayno yaamuru bilcadli, cadaaladu farayaa. Maxay ka dhigantay isagiiba horta caadila, ilaa cadaalad ma faro qofaan caadilahayn, ceeb baabay tahay oo daw iska aamusiba isagaa caadila. Caadil goormuu noqdaa qof? Ilaahay buu xaqiisii siiyey, xaqii naftiisuu siiyey, xaqii qoyskiisuu bixiyey, xaqii ummadda, xaqii qaraabada, xaqii acdaa kulla dii xaqin xaqa, ciddii xaq lahayd xaqeedii buu siiyey. Markaasuu leeyay war anigu waa ikaa, anigu caadil baana cid walba xaqeedii waan siiyey, dalow cadaaladda ku toosnaada. Marka waa qof isagu arrinkiisii meel ku tiiriyo adkeeya oo ummaddana u gurmanaya, jid toosanahaya, jidkii ilaahay wuli soo mara. Labadaasi may simayn marka qiimeyn la sameeyo ma sinna, ilaahay addoomihiisuna ma sinna iyo kuwa wax lala wadaajinaya. Walillaahi qaybu samaawaati waalard, ilaahay waxa u sugnaaday waxa ku maqan samooyinka iyo dhulka. Wamaa amru saacati, qiyaamada arrinkeedu mu ahaanin markuu ilaahay keenayo ridayo, ilaa ka lamxil bashar, isha bidhiqdeeda aw huwa aqrab, ama wax ka sii dhowi badan wey. Ina allaha calaa kulli shayin qadiir, ilaahay baa wax walba kara. Wallaahu akhrajakum, ilaahay wuxuu idinka soo saaray, min butuuni ummahaatikum, caloosha hooyooyinkiin, laa taclamuuna shay'a, waxba maydaan garanayn. Wajacala lakum assamca, maqalkuu idiin sameeyey,
والأبصار أرق ويدين سمي والأفئدة قلوبتا إيا قرات ويدين سمي لعلكم تشكرون لكي تشكرون برسياء إلهي وقم هاد نغضان ألم يروا دادكم ياني أركين كون إلهي كسهر جستين ياني أركين إلى الطير شنبره وسخرات لسحلي في جو السماء صمده صمده أصره هاوية ما يمسكهن إلا الله إلهي مو يعيد كلين صعد عن كما هيس إن في ذلك الآيات لقوم يؤمنون أرمها على موين ووين باوسوغا قار إيمان له كبلا إيمان كأو حمام قلانه وهذه إله عجائب كبضنا عشرة لقى كسبنا إلهي أتكبرنا يسي سبحانه وتعالى يفرسما دي سوانا كاغا موقنا يا عرك يا لوك كاغا موقنا يا مخلوقات كإلهي كاغا موقنا يا نفتارة وحبطنا آخر سبحانه كل علمي إلهي waxa sidiisada arinka muhiimka ee lafdha asalka ah uu mudan yahay tikraarta shayga hadii mar qul lagu sheego saf mar buu noqdaa laakiin hadii lagu diiso lagu celceliyo hada ay tulu cala cinayati arinkaasina muhiim yahay ay moojinaysa marka mar lagu celiyo laba lagu celiyo saddex lagu celceliyo waxa kala la yiraahdaa ma takarara taqarara wax kasto noqnooda uu suqmaa oo dhaadhaa marka masaladan maadaama ay asal tahay dhan walba inuu ilaahay geeyo maadu qofkii qanciyo weey qaybka samooyinka iyo dhulka ilaahay leeyahay qaybka samooyinka iyo dhulka isagaana idin ka waramaya subxaana quraanka inooga waramay qaybka waxaa ka mid ah qiyaamada saaca saaca waxaa lagu magacaabay waqtigeeda dhaqso badan maaha tan lixdan ka mirra laakiin saaca waa waqti mid ah awqaat yaraan karaa badnaan karaana inuu macnaha yahay dee waxba lagu riba qiyaamada arrinkeedu waxa weeye kalamxil bashari ah huwa aqrab waa ilbriqsi ama ka sii yarba marka saacna waa loo bixiyey ogow dhaqsaheeda daraaddii baa lagu bixiyey magacan qaybkay ka mid tahay waynu rumaysannahay waana camal falayna hayaab inoo odhan intalow ilbriqsi wax ka yar waxbaba laguma saleeye oo taymka ugu yare wax lagu saleeyaaba dareenka aad ilaahay xaggiisa ka qaadanaysa ka addoomahayuu noqoni laga qaato إلهي حكور إن الله على كل شيء قدير إن عاكا كالا يهدنا حقاق أوسو جيتش نفتا هذا إيك إلهي وحيد إنك صار من بطون أمهاتكم لا تعلمون شيء على وشه هو يدين إذنك وحيد قراني إلما يرى مجدها هي مركو صور لشواء دي غارك إن ديه سي عقل كي سي أرق كي سي مقل كي سي ومجدها وحيد رو مجدها كعان تالك النورية هو يدبا لو دايا يا إسلام هاكا أمولي ragu ma dhawaado arinkiis baalkaas uu ilaa tacla mooshay taas waxay ku muujinaysaa talo ma aqoon iyo macrifa ay noo asala mise jahli jahli baa noo asala insaankuna wuxuu cilmi heli karaa wixii ilaahay uu siiyay uu innahu kana zaluuman jahula wa zaluum jahul halkana wuxuu ilaa tacla mooshay marka aqoon uu insaanku ku faani karo oo uu sheegan karo ilaahay isugu dhararin karo maaya taasi ma jirto waa wuxuu ilaahay siiyay wamaa utiitu min alcilmi ilaa qaliilan marka wuxuu inoogu mana sheegtay markayna halka marayna aynu soo dhalanay inuu ina dhammaystiray waxyaabaha weliba ilaahay inoogu mana sheegtay kuwa ugu qaalisan wey maqalka aragga iyo caqliga alafida qalbiga qalbiga dabcan waxa la shaqaynaya maskaxda marka culimadu garaadka ay ku fasiraan nicmada weyni inta faraha badan nasku markaan uu caqliga alafida walquluub markaan uu leeyahay garaadku baa loo jeedaa oo garaadkuma maskaxdu ka yimaadaa mise qalbiga dee akhiiran waa tan loo badinaya inuu ka imanayo bahalkaas manaadkii siyaalku ku xidhan yahay weeye maskaxda laakiin nusuustu waxay tilmaamaysaa qalbiga inta faraha badan xustaa lidaalik marka la fasirayo waa in la isla akhriyaa labadoodo waa wadnihii iyo maskaxdii nasku wuxuu sheegay wadnuhuu sheegay marka maskaxdiina xukayntii bay u tahay lifaaqa u ahayd ee u adeegaysay ayay noqotay iyaduna ma kala maarmayaan waxaa loo leeyahay garaadki waa manaadu takliif halka xilku qofka uu ku fuulayo wey xubin kasta oo jidhka ka mid ah hadduu qofka ka tago xilku kama dhaco hadduu dee qaybtaa dambeoo dhan baktido intaa sare unu nooshaayo wuxuu garanaya un xilku salaadii baa saaran oo waajibaadkii oo dhan baa lagu leeyahay iyo cibaadaadkii oo dhan xilkii waa saaran yahay laakiin isagoo xoog weyn oo ordaya haddii dhaawac uu gaadho maskaxdii oo garaadkii uu lumo xayawaanka liiskooda ku beero waxba lama weydiinayo markaa
marka aqligu waa cajiib weyn. Al-afida intaaba ilaahay baa idiin diyaariyey cajaa'ibka ay leeyihiin iyo nicmada weyna ay leeyihiin daraaddeed baa ilaahay addoommaha ugu mana sheegtay lacalakum tashkuruun, maba mahadnaqi karnaba. Wa in tacuduu nicmat allaahi laa tuxsuuhaa, asalkeedaba nicmada ilaahay. Nabigu wuxuu leeyay laa uxsii thanaa'an calayka anta kama athnayta calaa nafsi, ilaahay inaynu nicmooyinku wiina siiyey uga mahadnaqdo ma suuroobaysaba. Leannahu hadduu qofku xataa badiyo shukriga ilaahay uu badiyo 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 badiyo, shukrigaa uu ka waafajiyey laftiisa ayaa nicmo ah oo isdan shukri u baahan baa leeyay. Shukrigan uu ku waafajiyey aad mahadnaqayso qudhiisaa mahadnaqu baa kullama, markastood mahadnaqdaba mahadnaq buu mahadnaqu usii baahan yahay, bal xaguu ku dhammaanayaa waaye mahadnaqa laftiisa. Ilaa qaar badanoon mahadnaqin oo ilaahay ku gacan saydho ka gaaloobo waalan baa jire. Mahadnaqan inuu ilaahay ku waafajiyey waa cibaada, isagaa kuu sakhiray, waa camal saalixoo lagu sakhiray, isagaaba mahadnaq usii baahan ba. Marka mahadnaqa ilaahay maba dhammayn karna, laakiin intaynu kari karno. Shimbiraha eega musakharaatin fii jawi samaa, samaday sahlayin maa yumsikuna ila allah, ilaahay baa haya oo odhan in baalasha haya iyo abuurkooda sidana iyo iyaga caynkan iska yeelay iyo waxba dabeecadda iyo xayawaankan toona hau riixin, ilaahay u riix siduu u duulaya iyo habkiisa u odhan ilaahay baa u sahlayba. Ina fii dalika la aayaatin liqawmi yuuminuun, waxaasoo dhan waa aayaat min alxayawaan, waa aayaat min nafsik, waa aayaat min alkawn. Akhrin u baahan sidaynu kitaabkan u akhrinayno. Oo markaad kan akhrida shimbirtana eeg, markaad kan akhrida cirkii dhulka eeg, markaad kan akhrida maqalkaaga iyo waxaad dhegaysat aad maaragtay u fiirsataa iyo araggaaga iyo garaadkaaga inta ilaahay uu ka dhigay. Qofba garaadkiisa intuu ilaahay kala dhigay buu ku xisaabtamaya. Ka caqliga weyn ee macrifada leh ee indheer garadka ah iyo ka nacaska aheed imika aan waxba kala fahmayn ilaa budka lagu dhufto, labadaas hadda isku nicmo maaha ogow. Ka caqligiisu wax weynuu ka fikirayo, wax ku badbaadin kara, wax ku horumarin kara, cid wax ku tari kara, iyo ka wax yari uga bilaaban yihin caqligiisu uu yar yahay, labadooda nicmo way kala weyn oo mid walbana xisaabtiisu ka kala waa ka badanaysa. Wuxuu ilaahay si mid walba kula xisaabtamaya lacalakum, saa ilaahay u tilmaamay lacalakum tashkuruun. Allahuma ijcalna min ashaakiriin.